agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, maahiirada degmooyinka labada degmo, ku-xigeennada, guddoomiyeyaasha gobollada ee wasaaradda waxbarashada, saraakiisha kale, ardayda qalinjabinaysa maanta, dhammaan martishaaf kale, waalidiinta ka soo qayb gashay xafladda, bahda saxaafadda, dhammaantiinba waxaan isku salaamayaa salaanta Islaamka anigoo dillaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta marka hore Ilaahay baa mahadleh. Waxaan u mahad celinayaa dugsigan qiimaha badan ee boardingka ah ee maanta ardaydu ka qalinjabinayso, dhammaan ciddii kusoo tabacday oo dhan ayaan marka hore mahad celinayaa. Marka labaad, anugu bara saab idinku cusub baan ahay. Waxaan la kowsaday iskuulkan oo cusub oo ardaydii ugu horreysay maanta ka qalinjabinayso ayaa la soo kowsaday. Dee waana nasiibkayga ardayda maanta halkaa ku qalinjabinaysa. Qeyray runtii muujiyeen dadaal badan baa ka muuqda, waalid badan baa kusoo tabacay, dowladdaa kusoo tabacday. Waxa weeyaan iskuul la iska kaashaday, iyaguna may khasaarina, way ka midha dhaliyeen. Waxaa halkan ka cad in ay la tartamayaan iskuulkan kale ee ku dhow oo runtii ka kharash badnaa oo aada loo maalgeliyey oo hay-ada maalgelinayeen, kanna ay iska kaashadeen shacabka community-ga meesha degan iyo intii ay dowladdu ugu dartayba. Waxaan ardaydaasi uga mahad celinayaa inaanay tacabkaasi khasaarinin, ay halkiisii dhigeen oo ay ku wada baaseen digriiga eega ah. Maadaama uu yahay sekondarigii koowaad ee anigu la kulmo oo ay community-ga meeshu iska kaashadeen, waxaan anigu idinku ballan qaadayaa oo aan oday ugu ahay inta ay degmooyinku, maadaama labada degmoba ay iska kaashadeen, ay yidhaaheen waxaanu culayskaanu saarinaa intaasi in aanu idinkala qayb qaadanno oo aanu iskuulkaa gacanta ku hayno, aniguna taana oday baan ugu ahay. Waxaan idin ballan qaadayaa tu gaar ah oo heer gobol ah oo ay igala soo xidhiidhi doonaan guddida gacanta ku haysa ee dan iyo duco. Runtii waxaan aada u jecelahay markay aad aragto dhalinyar sidaa u dadaalaya, community-gii oo garab taagan iyo waalidkii oo dowladoodiina ku xidhan oo dadaal muujiyey, annaguna dowlad ahaan ama tusar aanu ka keenno ama degmo aanu ka keenno ama gobol aanu ka keenno, waa mid aad ii xiise gelisay oo aad iga heli doontaan. Waxaan noqon doonaa bara saab si dhow idinla shaqeeya guddida ka shaqeysa iskuulka iyo ardaydaba. Ardayda halkaa maanta ka qalinjabisay oo indirectly aad moodayso inay codsi soo yara dhiibteen ama scholarship aan idinla raadsanno ama sida kaleba aynu iskaga warhayne, waxaan idinku soo dhoweynayaa sida aad maanta u soo dhowaateen inaan anaguna idin sii dhoweeyo oo wixii idinkaga xidhma bara saab ahaan aan idin fuliyo haddii la haydhaa. Wabilaahi towfiiq, asalaamu calaykum.